kulan warbaahineedkani ay saaka isugu yimaadeen warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada boorama ee xarunta gobolka audal ee ka qabsoomay hotel haldoor ee magaalada boorama ayaa waxaa lagaga wadahadlayay marxaladaha ay ku shaqeeyaan saxaafaddu sidoo kalena waxaa halkaasi lagaga wada hadlay si looga qayb qaadan lahaa shirguddoonka

warbaahinta <Sit> gobolka owdal waxay iskugu yimaadeen kulankii saddex biloodlaha ahaa ee ay kaga tashanayeen aayahooga iyo xaaladda ay warbaahintu gobolku ay ku sugan tahay kulankaasi oo saacado badan qaatay waxay warbaahintu markii ay odorastay xaaladaha dalka iyo sidii guud ahaan wada shaqayntooda ay iskaga warhayn lahaayeen waxay go'aamiyeen warbaahinta gobolku ay isku raaceen in sannadkan guddoomiyaha ururka saxaafadda somalilan ay u soo sharaxaan weriye maxamed xasan ismaaciil sharbiyare oo ah warya rugacadaayo muddo ka badan sanno ku jiray saxaafadda waxaana ay warbaahintu ay taageero iyo miisaalle iyo mid kaleba ay u muujiyeen weriye maxamed xasan ismaaciil sharbiyare sidoo kale waxay warbaahintu gobolka owdal ay sanadkan ay u tartamayaan xubnaha guddida boodhka warbaahinta iyadoo ururka saxaafadda somalilan ee sooljana baqay in dhammaanba ergooyinka saxaafada ee ka imanayay oaakale gobollada somaalilan inay ka helaan saamigoodii si loo helo urur saxaafadeed somalilan oo dhammaanba gobolada kala duwan ee somalilan ay ku midaysan yihiin khaasatan iyadoo gobolku muddooyin sannadihii ugu dambeeyey ay ka maqnaayeen hogaanka iyo xubnaha guddida iyo guddoomiyayaasha iyo xubnaha kale ee ururka suxuufiyiinta soolja waxaan aada ugu faraxsanahay inaad soo cajiibteen kulankii warbaahinta ee muddooyinkan <muchos> baa aan ka wadnay gobolka awdal ee aan kaga tashananay caayaha suxuufiyiinta gobolka awdal waxaanan maanta soo jeedinanaa in musharaxa guddoomiyaha ururka suxuufiyiinta somalilan ee soolja markii aanu dood dheer yeelanay muddo saacado badan aanu maanta saxaafadda gobolka awdal ay jiraysay waxay isku raaceen inuu maanta musharax u yahay gudoomiyaha ururka saxuufiyinta somaalilan ee soolja maxamed xasan ismaaciil sharbiyare oo si mug iyo miisaanlaba ay saxuufiyinta gobolka awdal u garab taagayein waxaanan ururka saxufiyiinta ee wakhtigoodu sii dhammaanayo ee imiga xilka iyo waxaan ka codsanaynaa in ergooyinka ka qayb gelaya shirka saxuufiyinta somaalilan ee dhowaan qabsoomi doonaa in tiro badan oo ilaa shan iyo tobana inna laga siiyo si aannu isku garab taagno musharaxayaga guddoomiyaha ururka saxufiyiinta somaalilan ee soolja oo uu u taagan yahay hankeedana u yeeshay maxamed xasan ismaa'iil sharbiyare oo ah nin aqoonyahana mutacalima saxaafaddana waaya aragku ah waxaan leenahay guul iyo gobonnimo ururka saxufiyiinta somaalilan ee soolja